waxa markaa maaragtay halkan aanu tacsi uga diraynaa sheekh aadam xaaji maxamuud allah u naxariisto, allah u dembi dhaafo, addoomihiisa waan wanaagsan rabbi subxaanahu watacaala safkooda ha ka yeelo, kuwa qabriga u iftiimiyo u waasiciyo, jannada qada looga furo, gogolna looga dhigo jannada allah ka yeelo. su-aalaha markaas qabrigana allah u fududeeyo, allah u fududeeyo jawaabtooda saxa, allah waafajiyo, sabir iyo iibaanna allah ka siiyo, yacni qoyska u ka baxay iyo ummaddaba guud ahaan. Sidaa la sheegay sheekhu markaa maaragtay dee raggii dacwadda in aada ku soo jiray ayuu ahaayo ilaa sideetanaadkiiba dee aanu ku wada jirnay. Raggii markaa maaragtay kutubta akhriyi jiray, raggii markaa maaragtay dee wacdiga iyo tawjiiha dadka u jeedin jiray ayuu ahaa sheekh markaa maaragtay inaan dadkana runta u sheego oo xaqa u caddeeya ayuu ahaa. Xagga yacni markaa maaragtay samafalkana yacni aad iyo aad buu ugu wanaagsanaa. Waxaan rabbi markaa maaragtay ka baryayaa in markaa maaragtay khayrka uu rabbi u aqbalo, in rabbi subxaanahu watacaala ajar wanaagsan uu ka siiyo, in yacni markaa maaragtay maalintii qiyaamana safka nebiga kuwa ku soo xaadiraya rabbi uu ka yeelo.